dallada ururada bulshada rayidka ee Hirshabeelle ayaa ka digtay in lagu qaraabto magaca ururada bulshada rayidka iyadoo aan loo haysan sharciyad. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ee Hirshabeelle oo si wadajir ah shir jaraa'id uga qabtay maanta Muqdisho ayaa sheegay in wax kasta oo lagu carqaladeynayo ururada bulshada rayidka laga feejignaado. Fartuun Aadan Xeefow oo ah gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa tiri dalka doorasho uu aaday maamul goboleedyada haday noqon lahayd state-yada iyo jamhuuriyadda federaalka bulshada rayidka dowlad goboleedka Hirshabeelle haday noqon lahayn haween iyo haday noqon lahayn dhalinyaro waxay u diyaarsan yihiin ka qaybgalka doorashada qaybta ay ku leeyihiin oo muhiimka ah. Horey waxaa u jiray dalka inuu doorasho hore u soo maray, bulshada rayidka Hirshabeellena ay qayb ka ahaayeen kaalin weyn aan ka soo qaadanay doorashadaas. Hadeerna waxaan adkeynayaa qodobka ah bulshada rayidka in la siiyo 20% maamul goboleed kastaba, in bulshada rayidka Hirshabeelle qayb weyn ay ka qaataana doorashada, wayna u diyaarsan yihiin doorashadaas qayb weyn inaan ka qaadano. Bulshada rayidka waxay leedahay xafiis oo la og yahay qof kasta oo bulshada rayid in loogu baahdo, maadaama bulshada rayidka saameyn ay ku leeyihiin doorashooyinka, in loo soo maro xafiiskoodii aysan dhicin gacmo gacmays. Waxaan ognahay bulshada rayidka inay kaalin weyn ku leedahay. Waxaan u mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo kaalin weyn ka qaatay dalka doorasho inuu aado. Qof kasta oo muwaadin wuxuu danaynayaa doorashadaas inuu qayb ka noqdo. Annagana haddaan nahay dadka bulshada reer Hirshabeelle ku matala bulshada, waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqeyno doorashada, inaan kaalin weyn ka qaadano. Waxaan rajaynayaa doorashadaas inay noqoto mid miro dhasho. Markastana madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka gudoomiyaha baarlamaanka iyo cid kasta oo Hirshabeelle saameyn ku leh inay bulshada rayidka kaalintooda aysan ka tegin, bulshada rayidka aanan la iska indha saabin. Annagoo muhiim ah waa noola baahan yahay, annagana waa idiin baahan nahay. Saas darteed in bulshada rayidka kaalinteeda la adkeeyo. Cabdiraxiin Axmed Maxamed oo ah gudoomiyaha dallada ururada bulshada rayidka ee Hirshabeelle ayaa sheegay in la joogo xilli doorasho loona baahan yahay in ururada bulshada rayidka ay qaataan doorkooda, waxaana uu ka digay ururo gacan ku sameysa uu sheegay in ay abuurmeen. Waxaan kaloon rabaa inaan halkan baaq uga diro dadka raba maaragtay sheeganayo maaragtay inay yihiin bulshada rayid laga soo abaabulay xamar inay iska ilaaliyaan, ay maaragtay indhaha ay ka fiiriyaan howlaha ka socda Hirshabeelle, sababtoo ah Hirshabeelle dallada ka dhisan ay maaragtay ay ku bahoobay dhammaan ururada bulshada rayidka, xafiiskooduna jowhar yahay, la aqoonsan yahay oo xukuumaduna ay aqoonsan tahay, dowladda dhexana ay aqoonsan tahay, iyagoo laftigoodu maaragtay ka qayb ka ahaa dhisidii dastuurka, dhisidii guddiga doorashooyinka, wuxuu dhamma qayb ka ahaa ka qaybgalka maaragtay wax kasta oo ka socda state-ka Hirshabeelle. Waxaan madaxda Hirshabeelle ugu horeeya madaxweyne Cali Guulaa Xuseen iyo maaragtay madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan golaha wasiirada, gudoomiyaasha gobolka Hiiraan iyo maaragtay gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan ugu baaqayaa inay u diyaar garoobaan inaan la shaqeyno sidaan horeyba ugula shaqeynay doorashooyinkii hore u dhacay iyo maaragtay dastuurkii la sameeyey iyo maaragtay qaab dhismeedkii loo dhisi lahaa maaragtay hab doorasheedka iyo siday u dhacayso oo maaragtay goor hore la iclaamiyey. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo cid walba u diyaar garowday iyo dhammaan ururada bulshada rayidka Hirshabeelle oo u diyaar garoobay. Waxaan kaloo mar labaad ugu baaqayaa dadka xamar fadhiya ee raba inay iska soo dhigaan bulshada rayid ee aanan maaragtay laga aqoonsaneen Hirshabeelle inay faraha kala baxaan haddii la yiraahdo. Ma rabno inaan cambaarayno, ma rabno inaan hebel dhahno, ma rabno maaragtay dadka ay soo direen oo ku sugan hadda Hirshabeelle-na waxaan u sheegaynaa in meeshu xafiis ka furan yahay, hadduu doonana imaan karo wax naga weydiin karo, haddii uu doonana maaragtay uu tegi karo xafiiska. Bulshada rayid waa dallada ka dhisan ay ku midaysan yihiin dhammaan gobol maaragtay intuu ka kooban yahay Hirshabeelle, oo ay ku midaysan yihiin oo wax khilaafan aan ka jirin, hadday tahay maaragtay ururada bulshada, hadday tahay xukuumadda, dhammaan gudoomiyaasha degmooyinka, gudoomiyaasha gobolka, dhammaan ay aqoonsan yihiin. Sidaas daraaddeed dadkaas waxaan ugu baaqaynaa inay maaragtay ka tanaasulaan. Hadda koorna sidaan oo kale maaragtay usoo farageliyeen 2 jeer 3 jeer, waa markii 4aad oo farageliin ay ku hayaan
state ka wuxuu leeyahay dalad midaysan la aqoonsan yahay registration ka haysta wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirku uu siiyay waxaan leeyahay faraha kala baxaan ururada bulshada rayidka waxa ay door muhiim ah ku leeyihiin qabsoomidda doorashada dalka ka dhacda sida uu tilmaamayo xeerka doorashada ee Soomaaliya Muna Cabdiraxmaan Xuseen warbaahinta City magaalada Muqdisho